habeen wanaagsan waxaan ahay safo cusmaan kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka shabeelle qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha soomaaliya oo booqasho rasmi ah ugu ambabaxay dalka masar maxkamadda ciidamada oo dhageysatay dacwad loo haysta askari dilay taliye iyo walaashiis hay-adda US Aid oo ku dhawaaqday in soomaaliya ay ugu deeqday boqolaal milyan oo doolarka maraykanka ah taasi oo wax loogu qabanayo dadka ay abaaruhu ay saameeyeen warbixin guud ayay xarunta bulshada rayidka ee la socodka doorashooyinka waxay ka soo saartay doorashadii dalka ka dhacday sanadkii 2020 ilaa 2020 gudoonka ardayda soomaaliyeed ee dalka Uganda oo gudbiyay cabasho ka dhanaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda jilaagii codadka badnaa ee duruufta ay ciishay oo dalbaday in bajaaj loo iibiyo waa warbixin ka gidisan wararkeenna oo aad warka ku daawan doontaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed aan ku bilaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaar ka mid ah dalalka xiriirka soo jireenka la wadaaga dalkeena ku maraya socdaal ku saleysan dib u xoojinta iskaashiga diblomaasiyad iyo xaqiijinta Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah ayaa maanta wuxuu ambabaxay jamhuuriyadda carbeed ee Masar madaxweynaha ayaa dhigiisa dalka Masar mudane Cabdulfitaax Al-Sisi la yeelan doono wadahadallo ku aadan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah labada dhinac ayaa si gaar ah diiradda waxay u saari doonaan iskaashiga dhaqaale diblomaasiyadeed la dagaalanka Al-Shabaab iyo dib u soo celinta dowrka dowladda Masar ee horumarinta waxbarashada dalka maxkamadda ciidamada ayaa dhageysatay dacwad loo haystay askari dilay taliye iyo walaashiis dilkaasi ayaa waxa uu dhawaan ka dhacay gudaha magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud Sikri Axmed Muuse mar qura ayaa la dhigay xabaalo ku yaala gobolka Galgaduud Faarax Cumar Geelle Xaawo Cumar Geelle Ismaaciil Cumar Geelle oo walaala ahaa Xaawo Cumar Geelle ayaa waxay u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray rasaastii lala beegsaday iyada iyo walaalkeeda oo hal goob wada fadhiyay marka laga tago Ismaaciil Cumar Geelle oo ku geeriyooday shil gaaray kadib markii uu ku soo baxay geerida walaalkiis iyo walaashiis waxaa taliye ku xigeenkii nisa ee gobolka Galgaduud Faarax Cumar Geelle iyo Xaawo Cumar Geelle ay sababsadeen rasaas uu ku furay eedeysane Axmed Cabdi Aadan Ciise kaasi oo maanta ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 12aad fadhiga maxkamadda ayaa waxaa soo xaadiray ehelada marxuumiinta mas-uuliyiin ka socotay maamulka Galmudug iyo bulshada reer Cabud Waaq gaashaale sare Cabdullaahi Abuukar Xasan gudoomiyaha qaybta 12aad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa weydiiyey eedeysanaha dembiga lagu soo eedeeyay marxuumiinta kala ah dhaqme Faarax Cumar Geelle Bayr ina safiyo bulxanbiixi konton jir ahaa kana tirsanaa ciidanka nisa qaybta Galmudug labo Xaawo Cumar Geelle ina safiyo bulxanbiixi 47 jir ah eedeysane Axmed Cabdi Aadan Ciise ayaa qirtay dilka taliye ku xigeenkii hore ee nisa ee gobolka Galgaduud dadkaas Ilaahay anigu ugu sababay gacanteeda ku dhintay qaar ka mid ah marqaatiyaashii kiiska ayaa maxkamadda ka hor cadeeyay waxa ay indhahooda ku arkeen ay ugu deen gabadha habadii asaga ka baxay baa gabadha u gudbay gabadhii asagii waa dhintay aan arkayay oo aan marqaati ka ahaa nintuu taqaba inuu guriga iridiisa istaagay uu ku shubay dadkaas oo meesha fadhiyay guriga dhexdiisa gabadhii labadii qof afna dhintay qofna dhaawac ahaa gabadhiina dhaawacii ku dhimatay baaraha kiiska ayaa maxkamadda hor keenay cadeymo ka hor imaanaya sheegashada eedeysanaha kadib markaan baaris dheer sameynay aan dacwadkiisii aan dabagalnay wuxuu sheegtay in maxkamadda degmada horteeda oo dhiiggaas ku qaatay sargaalku warqaddaas waa aan raadinay markaan helnana waxaa naga soo baxday warqaddaas warqad dhiiggii loogu simay inay tahay sargaalkuna dhibka uusan u geysan
ضمانا أوسكنا عن النيجاس لكن أوجل النيجا لو جيسته إذا ما أنا بسوقد أوجيسته ورقد لفت كذا أيك وعد هاي ورقد أنا وأنا هينا حافظ كحر العالم ترى ولا هو ذاك قرينا دي دفاعي إذا سرها عياد منكو ذقاتي هذا الكا ناس أرتجل أفر بقول أفرت نشل مركي هذا مو هرب هاي أي مد إيمان كرتا سيد أصدرت المدن قد دوميكر صار المحكمة تشرفت له ما دام هذا سنة أحمد عبد آدم عيسى ومحكمة العيد ماذا قالب كسيد هرت هذا وكقرطي إنه دل كاسي جست ولي بس برير أو جست قف دبي جيس عسى كقرطي أنا كقارن أهان مدي كرو دبي ملهم هذا سنة ما قلنا أنا كمدي كرو دي كأصدرت كتنتان دي وعدد مسلمين هذا ما عن سيد أصدرت المدن قد دوميكر صار المحكمة تشرفت له وحنكعن سنة ما دام عسى هو قرار ليه إنه أوفي رسو قار كمدا بولشدا رير عبود واقع كسو قيب غلي فديغا محكمة دا اياكها اللي نوعا محكمة دا كدا عدي ديغان كودا ومانك يقوه الرئيسي ومعنى عودة اقتنائي ايكلا ايكاد عبو ويدعش دي معناها دل كان اقلتين لكن قبيلات باكلا قدسين شري لكن دولد ايو معناها سيدان مانتا اينا ايكاد عبو ومانتا نوقوه الرئيسي محكمة دا شرفتا لي وحكم كيادو مانتا دعا هايو دنبيليه كيسك غلي بل ما تقول نبيد ميشان وشرفت المحكمة وشرفت إن عن قرب إيو نيال لبضا بكسي إنه زكريا أحمد موسي تي فيك شبه الله مقدشو هاي أده USAID يا كودا واقضي إن سوماليا يهود ديقضي بقلال مليون دولار كمريكان كا تاسي ووح لوغو قبانا يدد كا يبارو هاي ساميين حسن كافي حاج محمد يا إيغي مدحا هاي أدى قرقار كمريكان كأي USAID ثمانثة باوا أو شرجرا إدكو قبطي حين دابك حرادة حالانية أيا كهذا شي تاقي رضي يقرب استاق USAID إكو جهن سوماليا ثمانثة باوا أيا شاكتي إن أجيتك سوماليا أي أتمد أي تهي كدواقيدة إن سوماليا USAID أي أود ديقضي أفر بقول تدباتن يلح مليون أو دولار كمريكان كأه او وحلوغا قبانا يو حالدها دك دك اه اي سمت بحنتا دادك اباروها اي ساميين مدحوينها سوماليا او اي لكولان تاي اي كوبوغا دي سي اهميادة او سينا يو حكا قباشادا حالد بنا اذا نمو اي كجيرتا سوماليا وحا اي تلمامتي ان مرايكان كا اي كجو انتا هاي سي وذي تانكا تاقيرادا سوماليا سيلوغا هرتاقو مركالي ان معلولا اي كلو فتدالكن My first meeting of the day was with President Hassan Sheikh Mohammed, and I'm grateful to him for making time. وحن مانت لكل مي مدحوين حسن شيخ محمود أو حالد بن آدم ما كود هذا لي رنتي وحن كبر قادين يا سيد وأهمية كوباد أسيجي وحق قبشة أبارتا إسوا إسلام مركي وحافز كلوريجي أم جعابي عبد الرحمن عبد شكور إسكت بريد كجرجر كبن آدم ما جدها يدي بدأ. لما تشوق وقتكي وحيابك للغا شغين لها وحانا لغو جرا حالة دك دك او دادك ابارت ساميسي او باهيهين اللي قارسيو قرقار بني آدنمو وحان مدحوينها وحاقيجيي تاقارد دولد مريكنكا يسيد اللوغو فضلين لها قارسين تا قرقاركا ميالها اللوغو باهيهي بلنقاتك مريكنكا وامد دبعا سنت كلا صور رافي وحو سوماليا سيي افر بقول يلباتن مليون او دولار او قرقارة taasi oo ka dhigayso dawladdu ugu horeysay ee taageerta dalka Soomaaliya waxaana doonayna inaan maanta ku dhawaaqno in USAID ay ugu deeqayso Soomaaliya 406 milyan oo dollar oo wax laga qabanayo xaaladaha degdegga ah ee abaarta waxa ayna deeqdan ka dhigaysa guud ahaan sanadkan 2022 in ka badan 707 milyan oo dollar ka Mareykanka lacagahan ayaa badankooda loo adeegsan doonaa kitwaabistan faqadrada caruurta in lacag cash ah la siiyo dadka soo barakacay ee u baahan cunto iyo biyo nadiif ah iyo in wax looga qabto xaaladaha kale ee degdeg ah ee ka taagan dalka hay'adda USAID ayaa sheegtay in marnaba gaabis aan la gelin doonin taageerada lala garab taagan yahay dadka Soomaaliyeed ee abaarta ay ku dhufatay kuwaasi oo iminka u baahan in laga samato bixiyo xaaladda bini'aadnimo ay ku jiraan حسن كافي حاج محمد شبيل التي في مقدشو قدون كارديد الصومالية دي دالك يواندا ايا قدبية عبشاكا دانا سفارد الصومالية اي دالك يواندا وريهنا عبد الحكيم دعي السنة ايا اينو صدري قار كمده قدومياش جامعة ده هارديد الصومالية دي دالك يواندا وعبشاب بلارن كموچين اي سفارد الصومالية دالك يواندا
ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, waxaana ay sheegeen in gabi ahaanba ay ka soo horjeedaan doorashada ay sheegeen in ay qabatay safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda. Waa sida ay hadalka u dhigeen, waxay sheegeen ardaydan in ay warqad ay u gudbiyeen safaaradda isla markaana aysan ka helin wax jawaab ah, balse waxay baaq u direen madaxda safaaradda Soomaaliya ugu sareysa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaanba mas-uuliyiinta dowladda. Waa kuwan qaar ka mid ah guddoomiyaasha oo cabashadooda muujinaya. Waxaan ahay Maxamed Faarax Guuleed, guddoomiyaha jaamacadda East Africa International University. Waa ku faraxsanahay midkan guddoomiyaasha jaamacadaha oo dhan inaan is-aragno oo midtan wada qaadano. Ilaah subxaana tacaala ku mahadsana noo suurtageliyey. Waxaan rabaa inaan taakiidiyo cabashadii guddoomiyaasha saaxiibaday iga horreeyey ay sheegeen. Maanteeto wixii dhacay doorasho ma ahayn, xulasho ahayd. Dekolle safaaradda Soomaaliyeed baana joogtay meesha iyada oo xulashada ka dhacaysay. Waxaan rabnaa mar kale xalan baaq soo saarna warqad ah oo guddoomiyaasha ay ku saxiixayeen inta ugu badan dadka meeshaan fadhiyo, aana gaarsiinay meel kastoo quseysay. Horeyna waan u taray garaynaa cabashanada aan la wadaagno meel kastoo quseysa aan tagno, laakiin cid deg jalaq noo siisay malahan. Annaga safaaradda waa safaaraddeenni, ma kunnihin dad kasoo horjeeda oo bahalkeynayo ama sistamkay rabta diidan. Laakiin waxaan rabnaa inaan u sinaano safaaradda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan u sinaano waxyaalaha ardada ka dhexeeya inaan u sinaano u baahanahay. Waxaan u qoor dhiibanay oo la wadaagnay hawshanada cid kastoo qusaysay safiirka, u qaybsamaha waxbarashada, ku-xigeenka safiirka. Aniga shaqsiyan dadka kursigan markoo raadinaha ayaan ka mid ahaa. Taan safaaradda tegay oo la wadaagay aragtideeda waa waxaa la yidhi xaq oo malihid, mana u qalantay inaa kursiga u tirtid. Anufteeda aan laqay dagaal ma soo bilin, cidna waxba kuma arkin, cidna waxba ooma dhimin. Halkaasaan ka istaagay. Laakiin markaad barnaamijka isaga dhacay rag dhallinyaro oo annaga naga mid ah oo nala joogay baa waxaa la yidhi xaq waa u leedinay tartataan saddex bilood ka hor baa ahayd. Saddexdaas bilood ka hor up to now raggaas dhallinyarada waxay ku jireen kambeyn, dhaqaalahoodii iyo resourcekoodii iyo waqtigoodi waxay ku bixiyeen kambeyn iyo inay raadsadaan guddoomiyaasha cooda ka raadsadaan. Maantana waxaa dhacday inaan waxba la isu aabiyeen la yidhi xaq oo malihid. Markay saddex bilood waqtigoodna kasoo dhamaaday, resourcekoodina kasoo dhamaaday, waxaas waxna qabta ma ahan. Still cabashadanada mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabnaa dadka ay qusayso oo u direyno inay ka waantoobaan waxna ka qabtaan insha allah dulaa raaliaan ahay guddoomiye ku-xigeenka ardayda Soomaaliyeed. Waxaa weeyaan safaaradda, guddoonka ardada, dhammaan uqaybsamayaasha, dhammaan shaqaalaha safaaradda waa u sheegay inaysan doorashadan ahayn doorasho saxa oo loona baahayay in dadkan ardada kolkore qaybsaneeda la dhammaystiro, inta hadda joogtay oo wada socotay la isla socosiiyo, inti kaloo maqnayd haddii la raadin karana la keeno laga joojiyo, laakiin qaybintaa deertaan socoto iyo waxa maanta dhaco kaloo aan ahayn wax la qaabili karo ama la qaadan karo. Marka waxaa rabaa inaan codsiga sii takiidiyo, adkeeyana cabashadaana sii takiidiyo, oo aan safaaradda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee waddanka joogtaba u sheego inaysan wixii maanta dhacay doorasho aysan ahayn xulasho aysan ahayd, xulashadaana ayna ahayn mid la qaadan karo. Safaaradda Soomaaliya waddanka Uganda cid walba ku shaqale, waxaan ka cabanaynaa dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya safaaradda ay qusayso midnimada ardayda Soomaaliyeed. Waxaan cabashadeenna marka koowaad u gudbisanaynaa madaxweynaha waddanka maanta kala arrimiya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u gudbinaynaa ra'iisul wasaaraha waddanka Mudane Xamse Maxamuud Barre. Waxaana loo adeegsaday haddaan nahay ardayda Soomaaliyeed wax ka baxsan xuquuqda bil'aadan ee loo adeegsado qof Soomaaliyeed. Waxaa lagu xadgudbay sharciyadeenna, waxaa lagu xadgudbay waxbarashadeenna, waxaa lagu xadgudbay wax walba waxaan u xaq u lahayn. Maanta waxaa ka dhacday waddanka Uganda xeerar ka baxsan ardayda Soomaaliyeed maamulkooda. Waxaan annagu mar walba ajendaheennu ahaa inaan isku dhisno sinaan iyo cadaalad. Sinaan haddii la waayo waxaa la waayey noloshii bil'aadanka, cadaalad haddii la waayo waxaa la waayey in bil'aadanku ay kala sarreeyaan, in dulmiga la gooyo waxaa ka wanaagsan oo ka fiican ma leh. Maanta waxaa dhacday waa aad aan uga xunnahay oo meeshaan isugu imaanay in doorashadii qof loo xiray aysan weliba aysan ka qaybgelin guddoomiyaasha ardayda Soomaaliyeed oo weliba aysan cidna ka qaybgelin oo la yidhi doorashaa meesha ka dhacday. Doorashadaas waxaan leenahay inaysan waxba ka shirin. Maanta madasha waxaa isugu kaaya keenay waxa weeye cabasho aanu ka qabno hawshii dhacday ee la sheegay in ay doorasho safaaraddu qabatay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. waxaanu ka garaabaynaa waxa weeye
inaysan xeer u lahayn waxa weeye inay doorasho safaaradu qabato ugu dambeyntii gudoomiyaha jaamacadaha ee wax ka barta gudaha dalka Uganda ee kulankan yeeshay ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed waxana warbaahinta la wadaagay Cabdiraxmaan Aadan Farax warmurtiyeed 23 Julaay 2022 dhammaan gudoomiyaha jaamacadaha wadanka Uganda waxay isku raaceen qodobadan soo socda qodobka koowaad hadaan nahay ardayda Soomaaliyeed waxaan mar walba u taaganahay isku xirka mideenta ardayda Soomaaliyeed mar walba waxaan ka digeynaa oo aan ka fognahay oo aan mar walba aanan aqbalin wax walba oo ka fog isku xirnaan la'aanta wada sheekayn la'aanta ardayda Soomaaliyeed xal waxaan u doonaynaa mar walba inaan helno dhaxdeena isku xirnaan qodobka labaad wixii maanta dhacay ee ardayda Soomaaliyeed ku dhacay waxay ahaayeen wax gaf ku ah ardayda Soomaaliyeed waxay dhammaan gudoomiyaha jaamacadaha waddanka Uganda isku raaceen maanta haddii safaaradda Soomaaliya ee waddanka Uganda ay aqbali weydo codsiga ardayda Soomaaliyeed ay qabsan doonaan ardayda Soomaaliyeed si shaacin leh oo leh warmurtiyeed ayna u diri doonaan wafdi walba oo Soomaaliya joogay Uganda in doorasho hufan oo cadaalada oo free and fair ay qaban doonaan sidoo kale waxay ardayda Soomaaliyeed ee waddanka Uganda ay si cod dheer leh ay ku doonayaan mar walba in ardayda Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa aan la dulmin doorasho sax gala sinnaantoodu ay siman tahay wax wada qaybsada meel wada taga ardayda Soomaaliyeed waxay mar walba ka fog yihiin inay mid ka mid ah ardayda Soomaaliyeed lagu duro shakhsiyad u gooniya lagu duro wax asaga ay u tahay qof kale dana shakhsiyad waxaana soo gaadhay haddaan nahay gudoomiyaasha ardayda Soomaaliyeed sida ku qoran codsiga ardayda Soomaaliyeed ay soo gudbiyeen in gudoomiyaasha qaybtood loo goodinayo la rabo in loo isticmaalo awood shakhsiyadeed qaranku waa ka weyn yahay awood shakhsiyadeed Cabdixakiim Xasan Axmed Cabdixakiim Ducaysane raadiyaha iyo telefishinka Shabeelle Kambala warbixin guud ayay xarunta bulshada rayidka ee la socodka doorashooyinka waxa ay ka soo saartay doorashadii dalka ka dhacday sanadkii 2022 ilaa 2022 sida warkan ku eegayo Sikiri Axmed Muuse xarunta bulshada rayidka ee la socodka doorashooyinka dalka ayaa soo gudbisay warbixinta doorashadii ka dhacday Soomaaliya ee 2022. Warbixintan ayaa si qoto dheer ah waxaa looga hadlayay doorashadii ka dhacday Soomaaliya waxaana lagu sheegay in doorashadaasi ay ahayd mid dadban oo aanan marin dhabihii lagu talagalay siyaasiyiintii danaha kala ahaa doorashada ayaa u maareeyay sida ay rabeen sida ay ka dhawaajeen mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda lagu soo bandhigayay warbixintan waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mas-uuliyiin ka socotay qaramada midoobe afrika wakiil ka socday daladaha jilayaasha aan dowliga ahayn waxaa goobta lagu soo bandhigay caqabadihii hareeyay doorashada iyo casharadii laga bartay waxaa la isla qiray muhiimadda ay leedahay in laga heshiiyo ismarwaagii siyaasadeed ee doorashada loona gudbo bog cusub oo lagu hirgelinayo nidaam doorasho oo ka duwan tii hore iyadoo cashar laga baranayo gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cusmaan Muxdiin Shaatax ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda lagu soo bandhigayay warbixintan doorashadii dadbaneed laakiin muhiimadda waxa ay tahay in wixii dhacay aanan laga tegin oo la iska iloobin maadaama ay naqan doonaan wax dadku ay xambaarsan yihiin saameynna ku yeelan doonto qaabka dadka u fikiri doonaan qaabka iskula dhaqmi doonaan is-aaminaadda dhexdooda marka si taa looga hortago waxaan muhiimadda ay tahay in cid walba wax ka qaban karto arrimihii dhacay wixii laga dhaxlay aan la wadaagno warbixintan gaarsiinna meel kasta iyo goob kasta oo la isdhihi karo dadka muhiimka ah ama wax qaban karo way ku sugan yihiin la taliyaha madaxweynaha dhinaca dastuurka Dr. Cabdiraxmaan Baadiyo iyo la taliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dhinaca sharciga Abukaate Cumar Dhegey ayaa dhankooda ka hadlay doorashadii ka dhacday Soomaaliya marka xil dhabaana la soo qorto oo ni soo qorto oo dalka xil dhabaanooda qariib ma aha idan waxaan kala tahay qariib ahayn in la isdhaco qariib ma aha
Soomaali wadiga doorasho waa la soo jiray doorasho cadaalad u dhacday ma jirto wali kuraasta safsaxa wali dooma qaybsan dadka lama tirin marka waxaan nahay mujtamaac aan wili dadka inta la tirijay oo aan lagu dhisin dadka tiradooda oo dadka aan number la siinin oo voter registration wiligeed aan la samaynin marka waxaa waa mujtamaac ku dhaqnaa wiligeed inuu cusdhaco iyo inuu wax qorto madaxbanaanida guddiyada oo aan ahayn mid maaragtay ay shaqaynayso kuwii laga soo magacaabay heer federaalna aragtidoodu waxay ku dhisnayd inay u shaqeeyaan madaxda federaalka iyo rabitaankeeda kuwii laga soo magacaabay dowlad goboleedyadana waxay ku shaqaynayeen rabitaankii madaxweynayaashii dowlad goboleedyada ayaga soo magacaabay meeshaasna guddigii heer federaal dhexdiisa wixii gobollada ka yimid iyo wixii xamar laga magacaabay way qaybsanaayeen marka laga caabo kuwii heer federaal iyo kii dowlad goboleed ma shaqayn karaan kii xalinta khilaafaadka iyo kuwii kale ma shaqayn karaan waxaa meeshaas ka soo baxay marka iyadana inay caqabad ahayd wada shaqaynta guddiyada laftoodu aysan fududaynaynin in doorashada waqtigeeda ku qabsanto qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa dhankooda muujiyey dhibaatooyinkii ay soo martay doorashadii dadbaneed hadda kursiga anagu aan ku fadhino soo qaadana waxaan u malaynaya qof kursiga reer kale ka soo xoogo ma jirto qof walba wuxuu ku fadhiya kursigii la yidhi beeshaadaa lahayd si gooniya annaga yaa noogula dirnay bulshada rayidka waxaan leeyahay waxaa la idinka rabaa dibsa isugu celin lahaydeen bulshadii kale irdhowday isimadii ayagu baawarka markii hore la siiyey markii dambena la fariisiyey isimada waxaa markii hore horta awoodda siiyey maamul goboleedada haddana waxaa ka qaaday awood waa maamul goboleedada ama dowlad goboleedyada xubnaha ka federaalka ma eersan karaan shacabka ma eersan karaan maaragtay dadka kuraasta u tirtamayay marka waxaa laga rabaa ururada rayidka inay siday ugu istaageen doorashooyinka xaqiijinteeda inay ugu istaagaan inay dib isimadii u doonaan waayo dalkan waa dal aan ognahay inay isimadii soo dhiso inay kasoo qayb qaateen maanta in laga abaalka dhacaana ma qorax badna guddiyada doorashada iyaga laftirkooda waxay arkayeen fursado inay meesha ka sameeyaan ama dhaqaalo ama jago ay ka sameeyaan qofkii guddiga dhexgala inuu ahay qof fursad helay marka doorashada lama dhihi kara marka way madax bannaan tahay haddiiba marka qof kasta u interesti ka raadinayo guddiga xalinta khilaafaadka xalinta khilaafaadka iyaga laftirkooda ayaa abuuraya inay khilaaf xaliyaan si ay u dhahaan soo dacwu si kursiga loogu soo celiyo hebel labadii qof oo iska soo horjeeda kii soo qaatay ma aha kan kale ay ku dhiirigelay inuu dacweeyo si ama lacag uga abuuraan ama mid ay rabaan inay kursiga ay mar dambe u baabi'iyaan doorashadiisa zakariya axmed muuse t v ga shabelle muqdisho weli waxaad daawanaysaan warka habeenee telefishinka shabelle markana jilaagii codadka badnaa ee daruuftu ay ciishay ayaa dalbaday in bajaaj loo iibiyo warbixintan waxaa u kuurgalay xasan kaafi xaaji maxamed hallow hasan waa kuma idaacadda warasto walaale waa balansaneyd maanta ha xaggee joogtaa anigo albaabka taagana idaacadda albaabkee cabdi cusmaanow ka fur waqtiga iyo waayaha duruufaha adag ee daba yaalla ayaa hadba u jihaynaya jawiga nolosha jahooyin kala duwan oo iyagu marna kaaga dhigaya mid farxadeed marna kugu ciilaya nolosha maxamed nuur maxamed oo dadku ay u garan og yihiin idaacadda wareegta waxa uu soo caanbaxay sannadihii u dhexeeyey 2004 ilaa 2005 oo aysan dalka ka jirin horumarka laga sameeyey baraha bulshada ee soomaalidu ay aadka ugu soo bandhigaan taalantigooda maxamed ayaa dadku ku maaweelin jiray codkiisa toolmoon oo alle uu hibo u siiyey in uu mateli karo codadka dad kala duwan oo iskugu jiray mas-uuliyiin iyo wariyaashii ugu caansanaa waqtigii uu mateli jiray codadkaasi yaa marka ninaan waxba sheegino hayaha mataqaanaa 9 saac habeennimo iska baxay cid kala tashan yaa muxuu ahaa ininka waa la yaabanahay wuxuu yahaanba la yaabana marka maxamed dheer waxaad ka warbixisaa ninkan jowhar qaabka uga tegay
يا حلاس قال ساعو بحي فره قل قرئ سلو ساره وكتور وأضع يا لسوق واي بيشوك أي من الناس يقان وأنا كل حساب تما ينادو إلى هجرة سنة كملكو أهل لبض كل يو أفرتي برشة عضتك هو جامياشة مرك أمبرتي لا لبض كل يسجد لا لبض كل سجالك وحاسي وسيح وجي برشة عضتك هو جامياشة مر بس يورياش عضتك هذا مرك أمبرتي dadku waxay weydiin jireen mar walba waxaan tagi jiray maal iskuul ah asaba waxaan dhig jiray codka iska dhig hebel waa iska dhig jiray maalmaha arbacada codka iska dhigo dadku qoslaan ardaydo dhan waxay dhig jiray markani wallahi bilaa adigana idaacad tagto waa markaas waxaan dhahay codka idaacad laga ma rabe codadku waxa waa idaacad wariinimo laga rabo codad la iska dhigaa laga ma rabo aan dhig jiray marka waxay leeyihiin codka ku shaqeysan kartaa oo mikrofoonka hadii aad gadato mikrofoon ba kaar tagi gado kadib codad ku shaqeyso على عد مقال وهلا أسرع مركزك ويدي على لبكم كل شيء هذا ما أنت قاعدة ذاتك وكم فعل وهذا سنحب ميسن شق ميسن عدتك وأقان ما شاء الله مكرفك قبسنا عسكري عدك شق شريف عسكري عدك محمد دير عسكري عدك سلاد على الجيل قنجر إن دعاء عد بنوع كان عسكري عدتك وقص الجرين وفرح الجرين ما شاء الله ذاتك يقانا يقانو oo had intooda badan waxa umaleynaa dadka aqoonta badan ii lahay inay dibadaha iska aadeen intooda badan oo maqan yihiin dalka ay ka baxeen laakiin in badan ay taqaanana waa joogta dalka Soomaaliya magaalada caasimadda ee Muqdisho firfircoona waaga soo firfircoonay marka hadda maanta 10 cod marka dhaho kala cala qofkii 2000 amal isiinay codki adey konta cod marka dhahdo kala 100 kun iska heleysa haddii maanta 100 cod soo dhahdo oo qodho qofad 100 qofad soo qanciso law boqol oo kun baa isku soo helaysa waagaas laakiin markii dambe codadka hoggaamiyeyaasha wasii yaraadeen ee qaar ku waa dhintay aan la naxariisto ee kuwana waa joogan marka marba barnaamij cusub isaga shaqeysanay hadana waxaa bilaabay buugta jacaylka iibinta buugta jacaylka bilaabay 2000 iyo waxaan bilaabay iyo 10kii meelahaas buugta jacaylka waxaa saabal bilaabay 2015 waxaan bilaabay warqado oo ma garanayso waxaan horta journal ma sameey kartaa waxa jir journal jir oo magaalada ka jiray waagaas journal ma sameey kartaa isdhahay journal soo sameey kartaa ala saddexda xabo aad waxa lagu gudayaan dhahay 3000 ilaa 2000 lagu gudayaa adiga hadda 3000 dadka ma ka gadan karaan hada dhahdo iga gata journal caana jir waa laga caansiyay marka maadaama saas isdhahay hada hal warqad ka dhigta warran dhah journal saddex maano hal warqadada ka dhigto oo ku shilan gadato seew aragtaa maskaxdiida la tashmoqta halka warqada ka dhige marka 200 warqad oo soo daabaca mikrofka wataa wardagdag aad dhaha maqdadka dhacdo cusub aad dhacday way gadanayaan marxalada kala duwan oo ay soo martay nolosha maxamed hadda waxa guud ahaan soo xirmay shaqooyinkii uu qaban jiray ee uu ka maareen jiray noloshiisa iyo mid reerkiisa waxa uu dalbaday in laga caawiyo iibinta mooto bajaaj oo ku shaqeysto si uu ugu sii wato maaraynta nolosha maadaama ay ka soo xirmeen shaqooyinkii hore ee nolol maalmeedka uu ka soo dhacsan jiray hadda waxa u baahanahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto muslimiinta marka hore inay shaqo abuur ay sameeyaan mikrofoonkan iyo miisaankan aan meesha isaga dhaafaan raba maadaama hadda idaacad shabeelle oo warbaahin bulshada dhan warka u soo tabisa ay tahay warbaahin muddo badan soo halganta ay tahay oo idaacad shabeel macnaha bulshada ay garanaya duumaadka dhan laga daawado wararkii la socdo in allaale inta uu warkan soo gaaro oo muslimiin ah waxaan ka codsanayaa in ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkooda allah siiyo dadka ka xanuunsan ilaahay uu caafiyo qof walba waxaan ka codsanayaa ka dalbanayaa in shaqadan shaqo dhaanta la siiyo oo la sameeyo waxa ku gadan karo la siiyo dhaqaale aan ku gadan karo shaqadan shaqo dhaanta oo calaasha ugu yaraan in bajaaj la gado u baahan oo la leelo bajaaj in la gado u baahanahay ayaan dhaweyd waxba la aruuri uguma filno waxa la aruuri wax yar la aruuri lacag yar noqotay bajaaj iska dhaafay mooto la walwaali xataa ma igoys ma garanaysa marka waxaan rabaa ugu dambeyn in la kaalmeeyo oo ninka ragga waa la taageera anana shaqeysanaya ahay walaasa ilaah subxaanahu wa tacaala iga sareeyo hadii aad gaarsiisan heer lacag bajaaj aan ku gado karo xataa aan u dhawaado ya bajaaj calsha mid cusub iyo mid celisba way gedi karaan ummadda Soomaaliyeed ummadda hayaan ninka ugu soo horreeya hadduu hal doon soo tuuro kan kale nus doon soo tuuro mid 10 soo tuuro mid 100 soo tuuro wallaahi bajaaj iskara baawur xataa waa gadan karaa laakiin anigu muhiimaddu waxa ay tahay hal bajaaj haddii lay gado waalidkii waa biilanaa
qofka maanta dhibaateysan waa caawina dhiirigelinta dadka bulshada dhexdeeda caanka ka ah ee waqtigu uu ciilay waa arrin mudnaan gooniya leh si aysan uga niyad jabin sii wadashada maaraynta noloshooda. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho. Guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen telefishinka Shabeelle, warbixintaas ayaa ugu dambeysay cid warkaanu soo go waxay dib kaga heli karaan barta aynu internetka ku leenahay ee Shabeelle TV.